maanta waxaa sida caadiga ahayd qabsoomay shirki golaha wasiirada oo guddoominayay ra-iisul wasaare injineer maxamed xuseen rooble. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay ajendayaal kala duwan oo ay ugu muhiimsanaa ajendaha la xiriira amniga. Qodobka koowaad ee quseeyay amniga ee golaha wasiiradu maanta ay ka wada hadleen waxa ay ku saabsanayd xaaladda magaalada beledweyne oo xiisad ay ka taagnayd saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ayaa golaha wasiirada waxa ay la wadaageen in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed la geeyay magaalada beledweyne xilli magaaladaas ay ka jirto xiisad siyaasadeed. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey wadahadal uu khadka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha Hirshabeelle, mudane Cali Guudlaawe Xuseen, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo dhammaantood uu kala hadlay xaaladda magaalada beledweyne kadib markii la dhagaystay warbixinta labada wasiir oo sheegay in geynta ciidamadaas aan lagu wargelin labada wasaaradood islamarkaana aanay waxba kala soconin. Kadibna golaha wasiiradu ay falanqayn iyo dood dheer ka yeesheen kadib ayaa golaha wasiiradu waxa ay isku raaceen dhowr qodob oo loogu talagalay in lagu xaliyo xiisadda ka taagan magaalada beledweyne. Qodobka koowaad ee golaha wasiiradu isku raaceen ayaa waxa uu yahay in ciidamadaas la geeyey magaalada beledweyne ee aanay la soconin wasaaradihii mas-uulka ka ahaa ee u xil saarnaa in ay korjoogteeyaan lana socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada. waxaa la faray taliyaasha ciidamada in ay si deg dega ciidamadaas uga soo saaraan magaalada beledweyne uguna celiyaan xeryahooda. Golaha wasiirada ayaa sidoo kaleeta inta uu socday waxaa si adag mar kale loo faray wasiirada amniga iyo taliyaasha ciidamada in qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah laga ilaaliyo waxyaabaha sumcadilka ah ee ay ugu horeyso in lagu miro arrimaha siyaasadda, isla markaana ciidamada oo runtii ah halgamayaal mudan in la dhiirigeliyo lana garab istaago in lagu koobo waajibka ay u xil saaran yihiin oo ah in ay sugaan amniga guud ee dalka, ilaaliyaana nabadgelyada muwaadiniinta. waxaana si gaar ah la isku dultaagay in laga dheereeyo ciidamada shakiga ama ku lug lahaanshaha la xiriiri kara in ay faragelin ciidamadu ku lug leeyihiin loo isticmaalo arrimaha doorashooyinka oo amnigooda iyo socodsiintooda uu si gaar ah mas-uul uga yahay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble. intaas kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay guddi wasiire ah oo loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa arrinta ka taagan magaalada beledweyne iyaga oo la shaqeynaya dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada beledweyne. guddigaas oo kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jeneraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo guddoomiye ka ah guddigaas, wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddigaas, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda ganacsiga mudane Khaliif Cabdi Cumar, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Marwo Fawziyo Abiker. Wasiiradaas ayaa la faray in ay si dhow muxuu ahaa ula shaqeeyaan oo ay ula hawlgalaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo bulshada magaalada beledweyne. gabagabadii waxaa golaha wasiiradu ay baaq u direen waxgaradka iyo shacabka magaalada beledweyne oo loogu baaqay in ay muujiyaan deganaan lagana dheeraado wax kasta oo keeni kara xasarad iyo iskudhac bulsho oo ka dhacda magaalada beledweyne, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee dalku doorashooyinka uu ka jiro. intaas kadib golaha wasiiradu waxaa sidoo kaleeto ay ka wada hadleen xaaladda maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd suuqa bakaaraha oo argagixisadu ay culays weyn ku hayso ganacsatada Soomaaliyeed oo ay taleefanno kusoo handadayaan isla markaana ay qaarkood hanjabaado toosa u jeediyeen iyaga oo ka doonayo lacaga baada. golaha wasiirada ayaa cambaareeyey falka argagixisada oo ah kii lagu yaqaanay oo 10-kii sane ee lasoo dhaafay ay hadba nuuc u isticmaalayeen inay waxyeeleeyaan dadka Soomaaliyeed. golaha wasiirada ayaa si gaar ah u faray wasiirka amniga in isaga iyo saraakiisha hoos timaada ee qaabilsan amnigu ay la yimaadaan qorshe cad oo looga jawaabayo tacadiyada joogtada ah ee argagixisadu ay ku hayso dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan arrinta ka taagan suuqa bakaaraha oo ay tahay in tallaabo degdeg ah laga qaado argagixisadaas.